kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinta dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn dowladda Itoobiya oo sheeganaysa inaysan ka hadli doonin firxadka kooxda TPLF isla markaana ay cadaaladda horkooni doonto hoggaamiyasheedii. Sidaasi waxaa lagu sheegay jabhada ka soo baxaya saraakiisha sarsare ee xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed ka tutaaxday. 13 sanadood kadibna Soomaaliya waxay ku guuleysatay inay soo afgeyso howlgalkii ugu ballaadhnaa ee badda Soomaaliya ay ku musheexayeen isla markaana ay ku maamulayeen dalalka shisheeye iyo howlgalkii loo yaqaanay dagaalka barcabadeedda oo si rasmi ah loo soo afgoonayo 3 bilood kadib Imaaraadka oo isaguna gurmaday ama gurmad dhinaca dhaqaalaha Faransiiska u sameeyay kadib markii ay markaasi dalkaasi godonka noqday ay bilyan dollar oo lacag ay kaga iibsanayaan diyaaradaha hoolan ee Rafaal. Imaaraadka Islaamiga ee Taliban waxa ay ansixisay talaabo ay si weyn u soo dhaweeyeen haweenka dalkaasi, waxayna dhaheen dumarku hanti la leeyahay maaha. Waa maxay go'aamada ay soo saareen warbixin iyo xaq iyada ka haya? Iran iyo reer galbeedka wali iyaguna iska hor fadhiya fiyaana isla markaana qir iyo qiris ku ah xuduuddii Ukraine ayaa iyaduna waxa ka dhex taagan iyo Russia ayaa iyaduna waxa ka dhex taagan wali xasarad gacan ka hadal isku rogi karta daqiiqad kasta. Mareykanka oo markii ugu horeysay uguna cambaareeyay gantaalka hypersonic-ga ah ee dowladda dalka Shiinuhu ay horumarisay iyo ballanqaad uu ka sameeyay in uu ka hortagi doono cabsida kasoo jeejiyay halkaasi. Qodobadaas iyo kuwa kale ku qali doontaan wararka waxa la dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan waa bishii December ama bishii 2022 waa Sabti oo wararka waxa la dhinaca diblomaasiyadda ee dunida. Ku bilaabo dawadayaal wararka xogaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gan caalamka oo dhan. Militariga dalka Jarmalka ayaa dhoolatus iyo wariye bandhig samata sagootina u sameeyay haweeneydii dalkaasi xukumeysay Angela Merkel. Gobadha Angela ayaa waxay dalkaasi 16 sanadood ee majaraha u haysay ugu dambeynna waxaa la soo bandhigay bandhig markaasi militarigu ay ku maamusayaan hoggaankeeda 16 sanadood ahaa. Waxay halkaasi ka sheegtay in ay si weyn ay ugu diirsatay waxay ugu yeedhay ogolaanshaha loo ogolaaday inay dalkaasi hoggaamiso muddada dheer, iyadoo sheegtay in ay tahay qof ku faanaya inay dalkeeda in badan soo hoggaaminaysay. Waxay sheegtay in ay sidoo kale ay ku tooqayso in dadku ay u ogolaadeen waa waxa ay ugu yeedhay wadadweynaha dalkaasi inay 16 sano dalka ay hoggaankiisa hayso. Intay hoggaanka dalka Jarmalka haysay ayaa waxaa lagu ammaanay inay dhaqaalihii dalkaasi kor u qaaday, sidoo kalena ay miisaanka Jarmalka uu ku lahaa dunida ay soo celisay kadib sanado fara badan oo go'doon ahaa, iyo tan iyo intii dalku kasoo noqday kala qaybsanaantii ka dhalatay dagaalkii labaad ee adduunka 1990-ka ayaa dalku waxa uu ahaa dal ay biyo dhigatay. Dhibaatooyin dhinaca kala qaybsanaanta, midaynta dalkeedii hooyo, iyo sidoo kale miisaanka ay dhinaca adduunka kusoo celisay ayay dad badani ay ku xasan doonaan, iyadoo sidoo kalena caan ku ahayd arrimo ay ka mid tahay inay qaadato doorarka iskusoo dhaweynta dalalka reer galbeedka iyo kuwa kale markay qir iyo qiris ku noqdaan. Waxaa kaloo cajiib ku ahayd isku wadista Ruushka iyo dalalka kale, waxaana cilaaqaad dhinaca ganacsi oo heer sare ah oo ay kaga helisay alaab beec jaban lagaga gado gaar ahaan gaaska dabiiciga dalka Ruushka la lahay, halka ay reer galbeedka Mareykanka ku jireen heshiisyo dhinaca difaaca, diblomaasiyadda, siyaasadda wada qaadashada iyo arrimaha kale haweenadaasi ee lahayd wax loo yaqaanay mid ka mid ah haweenka ugu awoodda badan ee dunida soo maray. Haatanna dhinaca kalena Mareykanka waxda dhinaca u qaabilsan la socodka hawada sare ee dalkaasi ama aviationka, the Federal Aviation Administration ayaa waxay sheegtay inay dib u eegis ku sameynayso. Waxa ay ugu yeedhay diyaarad loo maleynayo inay khalad dhinaca ay gashay ayaa la yiri dhawaanshaha iyo shucjiminta kadib markii meel ay kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ay ciyaar ka daawanayeen ay ku dhawaansho ku sameysay 14-kii bishii hore. Waaxda ciidanka dalka Mareykanka 101-aad ee ciidanka ciirka ayaa waxay sheegeen baaritaan ku sameynayaan cabasho ka timid ciyaarta NFL oo ka dhacaysay ayaa la yiri gobolka New Orleans dhexmarisay gobolada Tennessee iyo gobolka New Orleans, halkaas oo la sheegay in ay ciyaartaasi ay ku dhawaatay magaalada Nashville diyaarado ay ku dhawaaday. Diyaarada ayaa khalkhaligeliyay dadka isla markaana cabsi aad u weyn ayaa timid. LTA Colonel Kerry McKeewee ayaa waxa uu sheegay in ay baarayaan arintaasi. Haweeneyda oo hadlaysay bayaanka ciidamada qaybta markaasi 101-aad ee ciidanka cirka ayaa ku tilmaantay in muwaadiniinta ay halis badan inay dareemeen iyo in kale lagu ogaa doono kadib markii diyaarada qumaanta uu kaco militariga la sheegay inay khalkhal geliyeen habsami u socodka ciyaartaasi. Inta badan dadyooga oo dhan ayaa ilaashada muwaadiniintooda, isla markaana waxaa askarta loogu talagalay inay ilaaliyaan arintaas. Taas arrin la xidhiidhana dhacdadii aad ogeedeen iyo tan balse u kala fog yihiin ayaa la sheegay haddirtan baaritaan lagu hayo oo ay ku dheebartaagay ku lug taagan yihiin ama ku raataagan yihiin ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho kadib markii la sheegay in gaari Cabdibila oo ku biibsan yahay midabka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed balse aan la garanayn cidda uu ka tirsanaa. Markaasi
ay dileen laba qof oo dhalinyaro ah oo mooto bajaaj saarnaa kuwaas oo maray isku iska dabka ee bartamaha magaalada Muqdisho ee xarun dalka Soomaaliya. Arintan ayaa waxay muujinaysaa markaas ayay dhalisay cadde aad u weyn oo ku aadan in ay hayd awlba khald aad u weyn in ciidamada wadooyinka ay loo ogolaadeen inay ku furtaan rasaas markana ay ridaan iyadoo mas'uuliyiinta qaar kood ay la socdaan. Si kastaba ha noqotee, ciidanka ayaa la sheegay haatan in baaritaan ay ku hayaan lamaha amniga waxa uu wacad ku maray inay soo qaban doonaan. Labada qof ee dhalinyarada ay geeriyooday ayaa dad badan oo Soomaaliyeed si weyn uga hadleen, waxaana ku tilmaameen in ay tahay arrintaasi in cadaaladda sida uu rasaabaan loo arkeeno, iyadoo dadku ay dalbanayaan in aysan labada qof aysan cadaalad waayin, halka la sheegay in ciidanka gaadhiga xataa aysan hubsanin in dadkaasi ay dhibaato gaadheen kale, walow ay dad goobjoogay ay sheegeen in qofka mootada waday uu dadka la cararay, isla markaana uusan muujin wax calaamad oo muujinaysa in rasaas ay ku dhacday, balse isagu uu khalkhalay markii uu arkay labada qof oo siday oo labada waxba ku taalo. Soo keentay in aan dad badan aad u ogaanin in dhibaato meesha ka dhacday in kale. Inta badan magaalada Muqdisho ayaa rasaasta la iska riday. Dowladda ayaa ila hadirta aan talaabooyin ka qaadin rasaasta mar walba sida macna darada qaar ka mid ah lamaha amniga ay u ridaan, iyadoo laga maarmi karo in xabad la rido ama dadka shacabka xabad lagu taagtaago. Halka aad kala socoto wararka oo caalamka ugu danbeeyey caalamka dhan, dowladda qiimaha leh ee dowladda Ethiopia ayaa iyaduna waxay ku dhawaaqday in ay soo aftareyso isla markaana ay soo qabqabad doonto cadaaladana soo taagi doonto saraakiisha kooxda TPLF isla markaana iska hadli doonin. Mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee xafiiska ee la taliyaha oo ah la taliya sare ee ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia, Mama Mehretu, ayaa waxa uu sheegay in ay dowladdiisu ay ku garab ay ku raataagantay wuxuu ugu yeeray kooxo wax qarbada kuwaas oo sheegay in ay yihiin kuwa dambilayaal. Warbaahinta Bloomberg ee dalka Mareykanka oo wareysay uu siiyay Mr. Mamo Mehretu wuxuu sheegay in dowladdu ay qabsatay dhulkii ugu badnaa saacadihii ugu dambeeyay maalmihii ugu dambeeyay, kaasoo uu sheegay inuu haatan ciidanka horkaciya taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida dalka uu yidhi waa ra'iisul wasaaraha dalka Saliid Axmed. Mr. Axmed ayuu sheegay inuusan ka hadli doonin kooxdaasi ilaa inta uu kasoo taagayo cadaaladda ama laga qabqabanayo ama sidoo kale waddanka laga hufayo. Mar wax laga weydiiyey inay uu tooxan faraha badan uu u hayo cadaymo, ayuu sheegay in waxyaalaha dhulka ka dhacaya ay yihiin cadaymaha ku filan arrintaasi. Dhanka kalena wuxuu sheegay in saaxiibadii dowladda Ethiopia ee lahaa jirtay reer galbeedka ugu horreeyeen dalalka Yurub iyo Mareykanku ay go'aansadeen inay iyagu qaataan go'aan ah inay Ethiopia ay ka jeestaan dhabarka u jeediyaan beddelkana ay taageeraan koox wax qarbada. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ee dalka Ethiopia ayaa sidoo kale waxa uu dhawaan soo saaray shuruuco waaweyn oo lagu beegsanayo warbaahinta reer galbeedka ee xataa ku hadla afafka ama ku hadla afafka amxaarada, ayagoo sheegay in ay gabi ahaanba warbaahintaasi ay tahay mid khatar. BBC da CNN-ka iyo warbaahinta kale ayaa ku tilmaamay reer galbeedka inay yihiin kuwan ugu daran, waxaana xoog ay dowladda Ethiopia saartay in gabi ahaanba wararka ka baxaya dowladda iyo xafiisyadeeda uu ku baxo afka amxaariga oo ah afka luqadda dalka ee ah luqadda rasmiga ah ee dalka, waxayna yareeyeen gabi ahaanba wararka ay ku bixi jireen luqadaha qalaad gaar ahaan Ingiliishka. Waxaana taa la oga gol leeyahay ayaa la yidhi in kor loo qaado wacyiga dadka isla markaana diiradda la saaro Ethiopianka kaliya in la gaadhsiiyo xaqiiqooyinka ku aadan dagaalka. Sidoo kalena kumanaan iyo kumanaan qof ayaa weli mudaharaadda ka sii wada magaalooyinka caasimadaha reer galbeedka sida magaalooyinka ay ka mid tahay Washington DC, kuwaasoo daadifeynaya isla markaana ku tilmaamaya in ay yihiin dambiilayaal ama af ku dhiglayaal. Warbaahinta reer galbeedka iyo qaar ka mid ah dalalkaasi oo iyagu go'aansaday inay dalkaasi cadaad saaraan maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxay wararka sheegayeen in isbeddel xoogan uu ka dhacay dhinaca dagaalka dhulka iyo saameynta, waxaana wararka sheegayaan in deegaano badan oo TPLF ay gacanta ku dhigtay dowladda Ethiopia. Ra'iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Mario Draghina waxa uu sheegay in dalkaasi uu soo gaaray dadkii ugu badnaa sanadkan 2020-ka ee dhamaaday, iyo weliba sanadkan ayuu 2020 iyo sanadkii hore 2020-ka iyo sanadkan 2020 iyo kowgeesii dhamaanaya. Waxa uu sheegay in dad yoga soo gaaraya ay yihiin kuwa sii badanaya, isagoo ka hadlayay shirkadda Mediterranean Dialogue Forum ee magaalada Rome ka furmay. Ayuu sheegay in 63,000 oo qof ay soo gaareen dalka Italia tan iyo intii ka dambeysay ayuu sanadkii 2019 ku ula jeedo sanadihii 2020 iyo 2021. Wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dadkii ugu badnaa ee soo qulqula kuwaasoo kasoo dagaagay dalalkoodii doonayeen inay beegsadaan dalal kale. Waxa uu ku dalbaday in kor loo qaado miisaaniyadda loogu talagalay dalka Talyaaniga inuu ka caabiyo dadka soo galootiga, sidoo kale wuxuu sheegay in wax laga bedelo dhammaan siyaasadda lagu wajahayo dadka soo galootiga. Dad iyo fara badan ayaa u muuqda marmarka dambeysa in ay ka sii farxanayaan dalalkoodii hooyo isla markaana ay beegsanayaan dalal kale sida aktarkii ama jiraagii caanka ahaa ee Alex Palwin ee isaguna dilay haweeneyda ee xabadda kaga, ayaa waxa uu wacad ku maray inuusan dib dambe qori ama xabad usa ama baaskoolad ama qori waxa hubka qoriga
uusan qof ku fiiqi doonin isagoo wareysiisay wargeyska caanka ah iyo TV-ga APC ee dalka Mareykanka ayuu Alex wuxuu sheegay ila hadderto inuu jawaabta u raadinayo ay tahay cidda xabada gelisay baskolada waxaan u sheegay in ay xabadu ay ahayd mid loogu talagalay gabi ahaanba qoriga ahmedan loogu talagalay xabad nool in la galiyo wuxuuna sheegay in markii ay sameeyeen dowladuska iyo waliba muqaal duubista gabi ahaanba isan filaynin saas waxa uu sheegay in marba qoriga dhinac u gudinay isla markaana uu la hadlay haweeneedii xabadu ay liqday ee markaas geeriyootay isagoo sheegay in halyan halayna ay mar walba halayna hajlis ay mar walba tusisay oo ilaahay sidan sida ma arag kartaa dhankan ma ka aragtaa oo aan isku lahayn ayuu laakiin wuxuu sheegay in runtii dadka xabadu isticmaali doonay sidoo kale wuxuu ku tilmaamay in dhacdadii 12 October dhacday ay ahayd mid aan dhalashii sawirka ka bixi doonin haweeneedii filmka la jilaysay ay ma jiraa jilayaasha filmka kamid ahayd ayaa xabad ay ka soo fakatay quriga lagu tijaabinayay ay ahayd ayaa la yimid aan isku ogeyn gabi ahaanbana waxa mamnuuc ah in rasaasta nool lagu metelo aflaanta ayadoo laga markaas shidaal qaadanay arintaas laakiin wuxuu ku tilmaamay in arinta baaritaanka iyo hubinta u baahan ay taas tahay loona baahan yahay in si weyn loo xaqiijiyo qaybta labaad ee daqiiqadeed